سمالاً وقرن مدى مركز هيكتو سياسة يحلل كعالمي وانو بتخصصيو باريق أفريكا مركز هيكتو ميلاها وقوح السلون وقوح المرسن وقوح نبت قليل البلن ندكيلو اي بروكريس سمين ايان اي انخبتنا هاي دادو دلان انشار كوردان هيكتو حقا كلمك اللي وقوح حرية دبادن حقا حرية تقاولك وواحد مدقف كستاوة waxa uu jecel yahay iska sheegi karo dunida kale kama jirto khaasatan bariga afrika kama jirto een arrimaha xuduudaha iyo mushaakilaadka jira meel fiican bay marayaan xukuumad dadaal fiican bay wadaa een waxaan jecelahay in ay si dhaqso leh u soo afjarno dadyowga la dhibaateeyay ee la duufsaday ee dhib ku dhacay dadka badan ee ay ka dhinteen iyagana waxaan jecelahay in runtii la gaadhay iminka xaqiiqaduna ay tahay wixii aan hore u sheegnay in iminka laysugu soo noqonayo waanu soo dhoweyneynaa waxaa loo sameynaya waxa la yidhaahdo muxuu ahaay cafis baa loo fidinayaa cid kasta oo qarankan dhibaato u geysatay oo loo adeegsaday laakiin ahay muwaadiniin waxa weeye waa soo dhoweyneynaa wixii aan muwaadiniin ahayn ee qarankan aan u dhalanna طبعا waxaan jecelahay inaan iska celinno oo sida ay u jabeen aan u sii wadno inay jabaan haddii ay cadow nooyihiin ama cid kastoo cadow noo ah somaliland oo aba in aanu gacan bira ku qabanno shacabkayagii la duufsaday inaanu soo dhoweyno aad iyo aad baan shirka u salaamayaa asalaamu calaykum.